waana wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa studiohayaga magaalada Minneapolis. Waxa aad naga dhegaysataan had iyo jeer oo aad nagala socotaan waa Kaalisan TV oo aad ka daawataan adduunka dacaladiisa. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Haddaba waxa had iyo jeer isugu soo keenta barida inala la socodsiiya waa Cali Xaraari. Haddaba bal maanta ayaynu weydiin doonaa bal qaabka iyo waxyaalaha aynu ka filayno inuu kaftanka siyaasadda uu bal inoo hayo bal aynu u leexano dhinaca iyo Cali Xaraari. Maxaad bal maanta noo haysa Caliyo? Yasiin, qodobo badan baan inoo haya oo dadweynaha u soo bandhigi doonaa. Sax. Waxaan sii jeclahay fariin inaan halkan uga gudbiyo dadka daawadayaasheena qaarkood oo aad inoola soo xidhiidha. Aad iyo aad. Weliba aan u badiyo mahadnaqa dhinaca haweenka. dumarka Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan aad u daawado oo jecel in isbeddel iyo wanaag Soomaaliya ay ku dambayso. Marka dadka jooga Jarmalka, Ingiriiska iyo Yurub inteeda kale iyo Canada ayaan mar kale u mahadcelinaya sida ay barnaamijkaasi feedback ay nagu soo celiyaan. Waaye aan ku bilowno barnaamijkeennan sidaan la socono shirkii u dambeeyey ee London lagu qabtay arrimaha Soomaalida lagu gurfeynayay iyo sida wax u dhaceen. Waayahay 7 madaxweyne miyaa tagay horta oo Soomaaliya? Waxa weeye waa Puntland, waa Galmudug, waa Jubbaland, waa South West iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne Soomaaliya. Lix madaxweyne ayaa ka degay, dabeetana lix calan ayaa airportkii lala tegey. Dowladda Ingiriisku waa markii ugu horreysay ee ay dhoosha ka qosasho oo ay dib u eegto gumaysigii ay gumaysanaysay adduunyada iyaa weli gumaysigii ku jira iyaase ka baxay. Waxay ogaadeen inay gumaysigii weli Soomaalida ku jirto. Sababtoo ah Ingiriisku dadka uu kala qaybiyey. Marka qabaailkan xitaa Soomaalida isaga sidaa maanta ay ku sugan yihiin isaga u galay. India iyo Pakistan wuxuu ka dhaliyay iyo Kashmir. Bangladesh uu ka gooyay. Adduunyada is-haysata oo dhan badankooda waa Ingiriis ayaa hawsha mas-uulka. Marka adduunyadii ayaa isbedeshay oo israacday. Pakistan waa mid, India waa mid. Haddii Ilaahay ku riyay meelihii kale la isku haysto oo dhan waa lagu kala tagay. Cid laba qaybood soo haysata ma jirto oo dambe ma jirto ilaa haddii Ilaahay ku riyay yahay meelo fara badan oo caalamka mid ah. Laakiin muxuu arkay Ingiriisku Soomaalida oo lix qaybood ah dee lix gobol madaxweynaha gobolka iyo shacabkii oo wareeray oo habeen badh ama soo talanaya oo airportkii ayaa qolada Cabdiweli soo dhaweynaysay ayaa halkan taagan. Galmudug madaxweynaheeda cusub Mr. Geenle ayaa iyana halkan taagan. Hirshabelle ayaa ku sii xigtay. Haddii Ilaahay ku riyay qoladii Baydhabo oo calamkuna af mayguna usii dheer yahay ayaa iyana halkaa taagan. Farmaajo oo Soomaali weyn matilaya isna qolaa u taagan calanka weynaa bobinaysay. Marka dadka isdhaafaya airportka Heathrow Airport waxaba u haystaan 7 dowladood oo shirka Soomaaliya ka soo qayb galay. Intaasi waa calamadii iyo madaxweynayaashii wixii ka dhacay Heathrow Airport-kiidi. Sawiran aan u soo bandhigi doonaa, wixii video aan haynana waan u soo bandhigi doonaa. Waaye dabeetana gudaha la isla tagay. Nimankii kala qayb qaybsanaa ayaa haddana isu yimid. Haddana midnimo ay muujiyeen oo madaxweynayaasha goboladu way hadleen. Waxay ilaa waxaan taageersannahay oo daba fadhiisanaynaa oo madaxweyne noo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrinkaasi sacabka loo timaaday. Waxa la yiri waa sax. Waa sax. Meeshii la isugu yimid laga hadlayay waa lagu midoobay. Waxaa ka dhacday dee Soomaaliya toso isku tiirsaday hadda kiina taag daranay taageera waligiine. Marka barnaamijka waa la isku haystay gudihii ayaa lagu midoobay oo hal calan lala wada yimid. Madaxweynayaashiina ay sheegeen kulligood in ay taageersan yihiin madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaanan barnaamij ka bixin ayaa haddana arrinta ka bixi doona hagaa degdeg waxaan soo noqon doonaa markay ka bixi doonaan. Shirka waxa lagu gurfeynayay in Soomaaliya la garab galo dhinaca amniga, ciidamo
loo tababaro inay amison mustaqbalka bedelaan iyo in dhaqaale loogu yabo waayahay intaa ayaa shirkii uu si fiican u dhacay oo laysla gartay adduunyadan oo caalamka dad fara badan baa kasoo qayb galay intaa kadib ay madana baashi bilaabatay qabyaaladii xalay laba xafladood baa ka jiray magaalada London xaflada galmudug madaxweynaheeda lagu soo dhaweynayay oo meel loo qabtay kharshin la bixiyey oo xal oo dhan la ciyaaray dhinaca kalena Puntland ayaa iyana xafladoodii la kacday dubo wala kala qaybsama marka waayahay waxaa soo socota tiksmayo tii hirshabeel haddii ilaahay ku reeyo tii baydhabo southwestiga wixii oo dhan ayaa haddana dib sheekadu bilaabatay u furfurmay madaxweyneyaasha soomaalida goboladeedu marka ay ka hadliyeen xafladay lahaayeen madaxweynaha ayaanu daba taagannay soomaaliya marka lagu noqdo waxba kama jiraan haddana wasiiru dadkan in baa loo sheegaya qurbaha waxaan bogaya caloosha ku jira oon ka dhabahayn oo beer la xawsiya haddii ay sidaa ka dhabayn lahaayeen soomaaliya mid bay noqon lahayd dan qura wada yeelata caalamkuna qadariyo sharaftii soomaaliduna ay soo noqoto laakiin ilaahay waxba kuma aha in uu ka dhigo dhab waaanaanwaaweyaan khiyaamada siyaasiinta soomaalida 70 sannadood ay shacabkooda been lagu sheegay xafladihii ayaa haddana dib loogu qayb qaybsamay somaliasomaliland xagee jirta ayuu talo somaliland shirkaba wada london ayagaa u badnaahay xagee aadeen somaliland shirka waa loo diiday horta waa loo diiday ba oo talo waayo haye waa loo diiday somaliland shirka waa loo diiday haye kama qayb gelisan baa shirkan haye sababaha loogu diiday siyaasiyiintoodu markay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin sababta waxa weeye anagu soomaali ma nihin inagu waxaanu nahay dad dowlad gooniya waa siyaasadii dida laakiin sida dhabta ah ee caalamku aaminsan yihiin iyo sida siyaasiyiinta soomaaliland aaminsan waa kala jaad sax waxaa loogu diiday qodobada ah number one dimuqraadiyad xumo hoggaan xumo doorashooyinkii sida dimuqraadiyadda la doonayay inay dhacaan oo ay marba dib u dhiganayaan iyadoo khiyaamo iyo qabyaalad iyo waxaa la isticmaalayo caalamkuna intaa uu daawanayay waxaa loogu diiday caburinta saxaafadda ee soomaaliland xukuumaddeeda ay ku hayso saxafiyiinta waxaa loogu diiday horumar la'aanta dhinaca ama hurinta colaadaha boobka dhulka hantidii ummadda oo dad gaari iska urursanaya marka caalamku ma indhalaa waxaasoo dhan ayay qorteen waxay ka bilaabeen tallaabadii u horreysay 2 milyan oo dollar ayaa laga jaray 2 bilood ka hor sanad kasta waxaa la siinayay somaliland $52 million oo loo bixiyey somaliland development fund fankaas last 3 years waa la siinayay marka budgetka dowladda kuma jirto ka baxsantay waxaa lagu yidhi goboladiina ku hormarsada masalan magaalada hargeysa oo kale 12 million qoondeeya 7 million qoondeeya meesha la yidhaahdo ceergaabo boorami 7 million qoondeeya 5 million laascaanad qoondeeya meel hebla berber intaa qoondeeya intaa qoondeeya wixii marka imagine adigu ceergaabo kala taqaanaad si fiican u taqaana soma ceergaabo sanad walba haddii 7 la siinayo million sii noqon lahaa ceergaabo adduunyadaba ka qaybgeleeda quruxdeeda iyo 3 sannadood baa lagu eegay 3 sannadood magaalooyinkii la yidhi u qaybiya lacagto ha lagu sameeyo waxbarashada iyo caafimaadka ayay waxay ka dhigteen 7 magaalo maxamed xaashi haddii ilaahay ku reeyay muuse wiilka sadog loo yahay marwada kowaad cali mareexaan okay marka yaasinow magaalooyinkii soomaaliland ee la yidhi ama gobollada ha lagu hormariyo ayaa waxay isu beddeshay in 6 qof oo xukuumadda soomaaliland ka tirsan in iyaga lagu hormariyo horumar iyaga ayunbaa samaysteen marka waxay u fahmeenba in lacagtan 52 la yidhi idinku idinkaa iskale horumar iyo bangalo iyo ka dhistay iyo waxaarabtaan waayahay lacagtii marka waa la gooyay lacagtu waa la guyay shacabkii
reer Soomaaliland in lacag la jiray iyo in aan la jirin ma dareensanaday waa id awl waxaan kama soo gaari jiray eeg waxaa dareemayo lacagtii la jiray ciddii isticmaalaysay haddii reer Soomaaliland imika horumarka $52 million waa lacag badan lacag badan wey ay ogaan lahaayeen in laga jiray waxay dareemi lahaayeen iskuullo isxidhay dhakhaatiir isxidhay haddii ilaha kure projects mashaaric kale oo meelo kale iska soo xidhay oo marka qayliyaan dadku la yidhaahdo dee lacagtiibaa EU-da naga jirtay laakiin maba dareensanaba ma ogaba qaarkood baa barnaamijkeenani ugu horeeyaba maqalkiisaba Soomaaliland waxa heshay hoggaan la'aan xumo heshay hoggaan xumo ayaa heshay hoggaan xumada heshay ayaa xataa waxay iibin kari waayeen Soomaaliland marka waxay biisi ku noqdeen businesskoodii wuxuudiba kala daruraya ayba ha meeshana waa dhaafisan barato iskeetigaysana si ku meel gaara laakiin way adduunyada way ku aragtay sidaa daraaddeed ayaa shirka ballaadhan ee weliba ay ahayd lacagta inay birkooda qaataan ayay uga baqdeen loogu waay meesha dadkooduna waxay ku qancinayaan been iyo tadabida meeshii la gaadhaba waanu ku tegi doonaa madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta oo aynu barnaamijkeena qaban doonno wuxuu ka soo noqday berbera oo DP World heshiiskii farta ka saaray arrinkii berbera wuxuu yimid Hargeysa ciidamo soo dhaweyn madaxweynaha maanta la ogi baa wallahi amsmay waa looga dadkii baa diiday waa ay waxaan sicir bararkii dadkii shaahi bay bisin kar laayeen basaskii bay fuuli kar laayeen yaanyada yareed iyo mooskii yareed banaankii waa iibin kar laayeen haye tii maxaan soo dhaweynaa oo wareere laba baabuur oo watay ayaa madaxtooyada geeyay waa yahay wallahi waa wareere haye heshiiskii DP World ee berbera ayuu eegana haye markan haye heshiiska uu soo dhamaaday shir ballaaran iyo xaflad lagu wareejinayay DP World dekadda ayaa lagu qabtay magaalada Berbera oo uu ka qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaay madaxweynaha Soomaaliland haye waaye Saami Qaybsigi ayaynu eegana haye waxay yiraahdeen maalka halka ka soo baxa 5600 kiiba waxa iska leh dekadda qolada dhisaysa ee DP World leeyahay ba iska leh 65% ayaa iska leh haye soo donation Soomaaliland ba iska leh haye 19 waxa iska leh Ethiopia haye dadku waxa madax la hayaan 19 kan Ethiopia ay leedahay Ethiopia xagee naga timi haye xagee kasoo gashaa meesha xagee kasoo gashaa haye qoladii meesha laga iibiyay 30 sano ma Ethiopia 30 sano qaadanaysa 19% waxa la qashay waxay doontaa kala soo degaysa oo ma Ethiopia aanu soo dibnade haye sidee wax u jiraan xagee wax ka qadanay anigu Carabiga wax ku iibinay qoladan kale xagee inta isugu nimid haye waaye qoladaasan eegna haye horta 5600 markay qaataan waxa xisaabinayna 5600 markay qaataan qolada carabtu 5300 ay qaataan Soomaaliland inta soo 100 de 100 waa 100kiye marka 19 xagee ka timid waa dheeraade inta aan imika sheegay baarlamaanka iyo labadii gole ee la soo mariyay berigi looma sheegin haye lama oran 19% waxa iska leh Ethiopia 5300 inaga looma sheegin laakiin waxa la yiraahdaa heshiis wali qabyo ah ayaan wadnaa saxiixa qodayaashu way iska dhajiyeen haye waayahay 19% xagee ka timid 5300 marka la isku daro 100 way dhantaa 100 halkaas ku dhantaa okay 19% waxa ka timid yaasiino sida ay u sheegayaan si ka duwan oo sax sax xaqiiqda ayaan u sheegayaa haye inda kama gabanayna haye 19% ay qaadanaysaa Ethiopia 5300 Soomaaliland leedahay ayay ka sii goysaa dowrka waa xubey marka 19 marka laga jaro 19 intaas in leeyin Soomaaliland anaga waa waye Ethiopia marka 19 la siiyo talo Ethiopia maxay la siis marka anaga maxay ka bedelayna dee xayna 19 kaas ilaa weyn labadii jahaba la eega danta aynu ka leenahay iyo danta ay kuwan ka leeyihiin waye waxa ku leeyihiin security ga oo dhan annaga haysano ilaalinayna iyaga haysta maadaama aanu ilaalinayno weyna waxna kala soo degnaa 19% na qaadanaa sida ku dhacan ku sheegay markii uu horeeyay dadka waxa doonayay inay qaataan Ethiopia bay rabtay inay leeyahay dabeytana waxa lacag iyo hanti la arkay oo ku baaqay DP World oo Dubai ah dabeytana Soomaaliland dhinacan kale ayay u yar xaq leeyeen waxa ayuu ku jiray meesha oo dawladda Ethiopia daaya faraaka qaada Soomaaliland waa dawladda Mareykanka oo iyaguna saldhiga military ee ay ka sameysanayaan berbera ayaa waxa iska leh Mareykanka haye marka maadaama Mareykanka ka weynaa ilaahba weynay oo meesha ku jiro isaga amarkii wada siinaya haye Ethiopia Soomaaliland wax kale
kula dhiilgareya laakiin ma odhan kartaan dikadda annaga qaadanayno ethiopia tanaasul bay samaysay waxay hor dhigeen inay qaataan 19 ama ka keena db world ama idinku iska jara marka somaliland dib bay isugu noqdeen oo annaga idin goynna bay dhahay war rag fiican haye xafladda ethiopia ka soo qayb gashay okay waa xalmarin maxaa kaloo la qarinayaa haye oo inaan dooniyan soo bandhigo haye lacagta halkaa ku jirta 8% haddana intii somaliland soo hadhay 8 8 boqolkiiba waxa leh royal family haye siilaayo iyo reerkiisa wiilku sadagoo yahay marwada koowaad intaasaa iskale iyaguna 8% ayay haye wali waxa soo maray wuxuu isku dhamaatay hadda 15kii 19 ka sii jir Ethiopia qaatay 8 kale oo madaxweyne oo xasna u jir inna lillahi ma shubha soo haray lacagta la boobay Faisal Cali Waraabe oo xisbi dhan u cid leeyahay haystay ayaa xisbigiisa inta halka ku drop gray ayuu halaanbeedii ka qayb galay batta waxa ay soo dhigay buuri waxa lagu qiyaasayaa in ka badan 200 oo kun oo dollar Mareykanka inuu qaatay oo la inaga aamus naga aamus balay 200,000 ayuu kaliigi qaatay aan xisbigiisa dib ugu lama noqon mana dhisayo doorashadana shaqadiisa ma hadii la doortay hadaan la doorin haddii hawlta lama ha marka DP World waxa dadka Soomaaliyeed isweydiinaya Ethiopia marka inta la siinayo waxa horta shirkadii DP World ayaa maamulaysa lacagta meesha soo galaysa oo dhan Soomaaliland war ma hayso waasaas hadii ay soo galiyaan 10 million oo dollar 10 ka million oo dollar waxay oran kariyaan Soomaaliland 2 million dollar bayna soo galay war ma sanayaan automatically sababtoo ah iyaga gacanta ku haya xisaabti xisaabti ha haye waan eeg doona meesha ka dhacdo iyo wixii ka soo cusbanaada haye waaye Soomaaliland been abaar ku jir doona haye waxaan ka gudbi doona aan Cabdiraxmaan Ducaale ilaahu naxariisto wuxuu ahaa nin Soomaaliland oo bangiga haysan jiray Soomaaliland xilligii Ibraahim Cagaar haye isagana ilaahu naxariisto wuxuu dhigay amiin waayahay markii waxba la soo dhameeyay gurihii oo dhan la soo dhameeyay ayaa waxa la tagay Ducaale gurigiisa haaski waxa lagu yiri kaalay saldhiga booliska warqad baa la hor dhigay waxa la yiri 10 casho waan kaga baxday guriga 10 casho kaliya haye 10 ka casho nin waa ay dadkan guriga ka saaray tan ma haasiinaya Axmed Maxamed ma la socdo arma Ethiopia la fiid maya waa laba nin haye oo meesha Baraq Baka Maxamed Xaashin la yiraahdo wasiirka madaxtooyada haye iyo wasiirka hawlaha guud haye oo la yiraahdo Cali Maraxaan Cali Maraxaan labada saayiri ka bax meesha ka bax beelan haye saddex wiig ama afar wiig ka hor ayaan halkan ka sheegay in guriga laga saari doono reerka waa wax sheegnay ayuu sheegnay haye guriga waxa Yasiino la siin doona sida hore aanu sheegnay nin Ethiopiana nin Ethiopiana wala siinaya gurigi dhamaan la adiga wax halkayee Ethiopia deeso halkan 190 kuma soo qaada de guriga dadkana weyn 190 iyo ka qaataan way meesha degan ku noqdaan haye haye dukaanada 190 ka qaataan war xisaabtan waa wana idaacadaha iyo TV-yada 190 ka qaataan saasa lagu soconaya war waa waalide waa walaacade walaac ma torto ha gabadha oo hadlaysa oo iyadu dhinac kale sheekada u dhigtay oo tir aniga qabiil ahaan baa la yareenaya ee ma aha sheekadu mid guri iyo waxan iyo reer dad badan baa ku jira guriga bal horta aan in yar iyada fiirino aan fiirino ma garanayo ay doono wax laali magaalada waxay tahay wax ka socda warba uma haya maba aqaanaba marka dhaqaalana uma bahayde waa runtaaso marka anigu Soomaaliland waa ka dhashay waan u dhalay aan ka dhasho aad waxan uga dhashanay hooyaday baa ah aabahay bay dhaleen ayooyinkay baa ah ay qabiil aan ka soo jeedin malaha asaate naftayda ogaadeen baanahay anuu kan ka shanaad baan u dhashay marka waxa la ii eriyanayaa wax kale maaha guriga waa lagu jiraa reesh xisaaq baa ku jiraa waxa la ii eriyanayaa isaaq ahaan oo ogaadeen ahaan waa ogaadeen oo washashay la ii eriyanayaa aniga taasa la ii eriyanayaa guriga la iga saarayaa marka aleyo gabadhaasi gabadhaas meel bay wax dhigtay meel bay wax dhigtay ha waa yaa meel adag bay dhigtay waxa jira kelka shanaad baan ka soo jeedaa kelka shanaad hal la igu celiyo ayay taaganta waa yaa ciyaalka agoonta ehelkoodi iyo tolkood baan raahnay ayaa hadaba iyana hadlay haye arar waa kibeera saad arar laga saar guriga ma laga saar karo ha ciidan beele ayaan soo dul dijinina qoloyaasha ceer gaabo aan dhigaysano tiraan
waa nasiib darro ku soo hoyatay. Haddii arrintu saa socoto dowladnimadu meesha waa ka baxay, beelay noqonaysaa. Gurigaasuna waxaanu geynaynaa ciidan beeleed, wuxuu noqonayaa xabaalo qaran. Sidaa loo qaadan maayo, ka yeeli mayno. Waxaanu uga digaynaa kuwan moodaya maanta inay ku soo qaadanayaan dowladnimada lafteeda. Haddii laga dayn waayo arrinta caynkaasa, haddeer wixii laga bilaabo waxaanu ku yidhi gobolka, haddaanu gaarsiinay gobolka sanaaga annaga ku hayna. Haddeer wixii laga bilaabo caalankaba waanu soo qaadaynaa, waanu ku dagaalamaynaa. Reeraynu kala nahay iyo inaan isu soo huutahuuteen, halkan waxaanu ku cadaynaynaa arrinta inaanan yeelayn aanay dhacayn. Agoonta gurigeedu agoomo guryaha la haystay ka mid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Cabdi Siinaa ayaa ku jira, Saleemaan baa ku jira, guddoomiyaha guurtida kama waxaan ku yidhi waa lagu wada jiraa. Arrintan waxaan u aragnaa mid takooris si gaara loogu eegayo, ka yeeli mayno. Haddeer halkan waxaan ugu cadaynaynaa inaanay soconayn ama maxamuud xaashi dirisa soo qaato ama cali marxan dirisa soo qaato ama boqolku dilaal la noqdo. Waxaanu halka ku cadaynaynaa inaanay taas soconayn, laana ka yeelayn ciidan beeleed baanu geynaynaa. Asalaamu calaykum. Odayaashina waa dabatay. Gabadha marka waxa lagu eedinaya guri waa guri dowladeed, gurigii dowladdii baa u baahnaa ka baxa. Waa sax. 10 days baa loo qabtay. Waa sax. Odayaashina waa ku hadlay gabadhiin oo adiga maqlay. Maxaa gabadha qura loola hadlay oo loola hadli waayay dad fara badan oo guriga dowladda ku jira? Waa dhibaato. Madaxweynaha guriga dowladda ku jira? Haye. Salamaan gaal guurtida haysta guriga dowladda ku jira? Waa labo. Haddii Ilaahay ku riyahay iskuulkii Sheekh Bashiir ee danta guud ahaa waa la iibiyey. Haye. Marka laga hadlayo guryaha. Waa sax. Cabdullaahi Darawal guriga uu ku jiro. Waxa weeyaan isna waa guri dowladda. Haye. Abiib Timcade isaguna waxa uu ku iibiyey nin la yidhaahdo geel Arab. Geel Arab ayuu isaguna ka sii galay. Waa hantidii dowladda. Waxa aan xusuustaa oo kale EU guri ay dhisatay markii ay ka baxeen, iyagoo guryahaas ay markaa qalabaysan yihiin wax walba oo dhan yihiin, ayaa waxa qaatay ina sulb. Waa ninkii maaliyadda haysan jiray kan sulubkun. Ina sulubkun waxa weeyaan wasiirka howlaha guud ee xilligii dowladda Riyaale. Marka nuuxtaani ina shaqale, ina biixi oo kala badh qaatay guryihii isaguna dowladda ayaa meesha ku jira. Waxaa jiray guri ay Oxfam ku jiri jirtay, markay ka baxday isaguna waa qalabaysan yahay. Waxaa warqad laga keenay madaxtooyada, dabeetana waxaa lagu wareejiyey oo qaatay isaguna xirsi. Xirsi baa isna la wareegiyey. Wesha waa lagu kala tegey. Marka dee haddii la xisaabtamayo, saaxiibkay Farxaan oo hoon cable isaguna TV-ga la yidhaahdo haysta, isaguna guri uu farsamaystay ayuu ku jiraa. Isla dowladda iskale. Waxaa Aminowres Marwada koowaad iyo Samsam ay iyana dhisanayaan meel fooqa tog dheer Hargeysa ka soo horjeeda oo meel weyna isaguna dhismi baa socda. Waxaasoo dhan in xisaabi xilmi leh, haddii cadaalad iyo sinaan ay jirto oo dadku loo wada sima yahay in ay soo maraan ayaa ahayd. Guriga intaasanu ka baxayna waayahay. Allahuma salli ala Muxamed. War meeshii adduunka meesha laisla marayo ayuun eegi doonaa. Xirsi ayaa dawo iyo biyo geeyey dadkii abaaruhu ay ku waxyeeloobay iyo kuwii shuun biyoodku ku dhacay degmada Caynabo. Arkii baa la yidhi isagana ar soo gal. In badan baa tiri ayaa la yidhi. Xirsi baa yidhi, xirsi wuxuu yidhi, xirsi baa sheegay la yidhi. Noqaal wuu yidhi afcaad maba dhici kartaa. Wali sanadkan waa sanadkii cusbitaalada lasu diideeyaba. Cabdixakiim Cami oo Puntland ayaa isagana looga dhaartay cusbitaalka buu hodle inuu galo ka noqaal yidhaahda. Marka haddaa cusbitaal wax geynaysa iyana hawsha leedahay xirsi oo aad aan daawanado isagana xirsi balad. Halkan waa Caynaba aanu joogno, dhakhtarkii Caynaba waxaanu ilaa xalay ilaashayto la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno aanu soo qaadnay anagoo ah xisbiga wadani, anagoo soo kaxaynay dad professional dhakhtar ah oo waxa weeye caafimaad, anagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halka yaalla, sidoo kale biyihii, sidoo kale raashinkii, sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay meelo badan aanu runtii soo maray.
waxaan naga kulantay dhaqtarka caynaba in qoryana lagu qabto askarta taagan ay idin muuqata ee muqaalka ka muuqata in qoryana lagu qabto waxa leeyahay dawladda tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin waa sida ayagu sheegeen afkooda kala hayeen amar baana lagu siiyay inaan la dhigin askartii baan ka tiri in hablihii shaqaaleen intii xaliimo joogtay baa tiri muqaalada soo duubana dadko dhan way arkayaan waxa muuqata dadkii oo yaani cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawladda aanu sidney ee mucaawinoyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray waxaanu dadka reer Soomaaliland dadka reer Saraareed ee gobolka Saraar dhamaan dadka samaa jacal u bandhigeyna in yaani sifa afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cuna qabateyntahay waanu cambaareynay in dadka jilicsan ee ummada jilicsan la cambaareeyo ficilkan imika anaga qoryaana lagu qabanayaa wax la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer wadani iyo maxkamadda jooga madaxdi wadani lagu wax weeye lagu wax yeelay qaar lagu qabqabtay qaar lagu xidhxidhay qaar wax weeye lagu garacay dhaqtarka ugu jiraan qaar hada jeelka ugu jiraan waxaan leeyahay ciid kasto amar ka fulisay waa amar qaldan waxaanu dadka u bandhigaynaa dawladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee daneenaya ummada leenahay waa amar qaldan waa maamul qaldan waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummada loo diido cadilan oo laga xayiro iyadoo markii hore laga cabanayay freedom of speech ka ama in dadku xurriyadooda hadlaan iyo horta marka warta waxaan ka bilaaw doonaa biyaha madaawanaysa horta dawooyin kumala gaadhay ku jiraan waa la soo rogid ma odhan karna dawo ma sido oo xusi nin been lagu yaqaano inta badan maaha laakiinse gaadhi uu jirta biyaha ay ku qoran yihiin maax baa ku qoran maax baa biyaha reerkiisa leh burca laga leeyahay war biyaha waa laka leeyahay marka aad uga biyo samaysanaysid adiga reerkaaguba waxaa la baxaysaan magac magaca maax la yidhaahdo xirsiya baa iskale reerkooda wax walba qabyaaladee adduunkii oo dhan ha xirsi waa loo diiday soomaa meebl waxaan eegina sannada ka hor Jamaal Cali Xuseen oo xisbiga ucid ka tirsanaa oo laga dhaartay inuu gabile galo arkee la yidhi isagana bal daawasho wanaagsan Gabilay ayaa laga hor istaagay magaalada Gabilay inay soo galaan kadib markii lagu joojay kontroolka caabudla oo ka tirsan gobolka Gabilay haddaba amarka laga hor joogsaday waftigan uu hoggaaminayo Musharax madaxweynanimo ee xisbiga mucaaridka ah ee Wucid Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee Wucid Marwo Faadmo Saciid Yuusuf oo warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa safarkaas safar shaqo buu ahaa ana wuxuu ka bay maannaan gaar ka big much istaan socona laga gartaa inaan ka bay ku jirin laakiin iyada xukuumadu waa tii campaignkii isku qasaysay iyo qalinjibinta muddo 4 bilood iyo barah iyo reer Gabeel isugaay in ay qalinjibintu madaxweynuhu kala qayb galo waa ayaan daro in markii aan anagu nahay isri tag reer Gabeel aanu u tagnaa wax isbigay kasoo ka shaqeyna in maanta lagu xanibay kontroolkii caabuda markii laga galayay dimuqraadiyadii ay doonaysay in aftuuto saxafiyiintii ayaa shalay tolo arkay si dhulka loo jiijiyay afar saxafiyiin shalay tolo la xiray waxaan noo qorsheysay halkaas aan joogaynaa warka mudaharaadayna Soomaaliland ma doonaa ka noqoto wala sidii wala sidii ha sanaba gali karo sidii Faadmo Saciid oo biriga ka tirsan xisbiga uu Soomaali oo looga dhaartay miyuu uga dhaartay biriga haye oo dhabaato xisbiga uga dhaartay xisbiga laftiisa ha taasi waa briga madaxtooyada ahaayo wadanka isaga u sareeyay by phone ayuu wax walba ku kala waday war Jamaal ma soo gali karo buuri lagu dhaartay tiiba sanado nafsigi ayaa sanado nafsiga diin baa qaaday lorti diin baa qaaday diinkii baa soo siday sidayo imiku farta ka saaray xirsi war xisbiga aad u saxsay markii hore adnoo markaa gibuuri waaya Soomaaliland shirkad ugu qosolka badnayd ee toddobaadka ayaa ku soo saari doona xildhibaan Xuseen Cawaale in la yiraahdo ayaa uu iska hadlaa iska sheekaya shir jiraan buskoornayaa wuxuu ku hadlay ayuu daqiiqad kadibna beeninayaa waa ninkii yiri farmaajo iyo laad baan la dhici doona sida adeerkan laad loo dhacay marka saa isagii laad la dhacay waan dilinahay wadnihii qalbigii ayaa hoosii dumi soo leh waa ninkii soo saarnay war imi kugu daraaba yaasino xildhibaanku hadduu ugu daraaba wuxuu kuleey ciidamo fara badan oo gadoosan baa ii yimi
قدود كمود درن سافر له عيد ما فر بدن وعبانية وسعر بره كعبانية هي إيم وهذا في عن بارلمان كيقول ما ده وهذا في عن وحكعبانية سعر بره كين لقى قاضي ومدح ويني ولما كان مشاركة لوكلي وهذا هو نفسه وهذا في عن دقيقة كذب أين بيقولون ما أرام بان وحصل له وحصل مش يقبل لبا أسكره غورة ويرى عبانية مال أنكو أرك ده هذا قرط اللبدي شربان ليه اسمه وسدي بقولينه عطيني إياه وبسيديته oo beeniga sheegay oo aan yiri aan askar ayaa u timid aan golaha wakiilada ugu timid taasina waa been waxbana kama jiraan maanta waxay timid askar badan ayaa ay timid askartaasi waxay ka cabaneysay saxiir bararka sida daraadeed anigu waxaan ka hadlay saxiir bararka laba askari baa yimid waxay timid askar badan ayaa yimid labada askari way yar cawdeen deetana markaas waxaan ciidama guuta ah oo yimid maba jiraan ayay aad iyo aad ugu cabanayeen waxay yidhaahdeen layrkii ma bixin karno ardaydii lacag kama bixin karno marka waxaan halkan ka jeedinayaa in saxiir bararka la jabiyo madaxweyne waxaan ku farayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalina haba yaraatee waxay bedeleen oo kaliya hadalkii aan idhi oo waxay yidhaahdeen ciidamo gadoodsan ayaa golaha ugu yimid taasina waa been xaq jira maanta waxay timid askar badan ayaa timid askartaasi waxay ka cabaneysay saxiir bararka baahna guriyo baahna wuxuu baahan yahay in dhaqtar madaxa loo geeyo si uu waxa badan way cusiga wareegay ha waayo shaarka uu gashan yahay ee ah shaarka xildhibaanimo iyo waxa uu ku hadlaya isma dhawaa marka odagayaan sanad walba laga riwaaydsanay every week odag meel halgeey waan ka soconayna waye waxaan tagi doonaa Puntland haye baarlamaanka Puntland ayaa Cabdul Maxamed Algaas waxa uu soo jeediyay in xubno kale lagu daro haye haye tumtoor dibla waa lixii lixan xubnood ayaa ahayd haye wuxuu yeeray gudoomiyaha baarlamaanka haye oo arintu uu sheegay haye lixii lixan xubnood maxaa lagu darayaa wuxuu kuleeyahay gobolkan ka soo jeeday ee mudug galkacayo ha lagu daro laba xubnood bi horo haysteen inuu noo badiyo baalka baalka nala badiyo ha marka baarlamaanka waxa lagu daro waa hadal fiican oo dad badan oo reer Puntland ayaan kuma jirin ba aye iska bidayn oo aan kamid ah fursad loo waayay kuwii lagu soo dardaro si ay xubno u helaan waa hadal aad fiican fiican ha war gudoomiye gudoomiye baarlamaan oo baarlamaanka xubno aan ku dareyna haye xubno reerkayaga aan ku darno adu bal gudoomiyahan aan oran kareen wariyow deer heerkiini qura ma aha Puntland Puntland xubno fura badan iyo gobol badan ba kama qane aynu kuwa ku soo darno ha ma oranayo haye war hadal fiican ku leeyahay waxa shirkan la nar ka soo noqo bal arrinkan way eeg doona haye sida gaas ha uu wax ugu daro haye ya ha waya waxaan eeg doona ha in badan baynu ka hadalay Cabdul Maxamed Algaas oo safra ha safar Dubai u badnaa ha Dubai baad ugu badnaa safarada wax badan baa ku dhahna ha oo aan nili qaarba marbay soo baxayaan ha waxa imka soo baxaya ha hore waxaan u sheegnay maraakiibta sharci darada ku kulumaysata ee imka kaabiga u saaran magaalada Boosaaso in qaar kood uu siiyay heshiiska qandaraaska Cabdulla Maxamed Algaas oo yiri kaluunka la bax oo argoostada la bax la bax aniga waxa igu dhigay xogaysiya xogaysiya intaan meesha ka tagay ha taasin hore u hadal maanta waxaan ugu dari doonaa in uu qayb ka yahay macdanta wadanka Puntland laga helo oo intu qaar qaado uu Dubai ka iibiyo macdanta jawi ku gashaday waxaan rag buu dirsaday u leeyahay dhaxanta noocaas soo baara meeshii qalabmi yaala moqti Dubai waa qalabki yaala Dubai musiigeenaya uu qaaday uu geeyay waxa diyaarad u batay markaas la leeyahay mid dalaya adarkan waa nuurad uu soo noqonaya mid kale u qaadaya diyaarad kale raacaya 75 baad dahaba kaana ilaa cagaya meeshii godkii ku noqday isaga laftiisii gudoomiyaha waxaan raadahay sorry madaxweynaha
Puntland oo ka hadlaya inuu dhagxaan ka iibiyay Dubai aanu daawano maalin dhaweyd waxaan qaaday dhagax yar oo nin ii diibay oo laga meeshan la yiraahdo Hangi waxaan geeyay Dubai bilishay waxa hadda wuxuu ku jiraa telefoonkayga waxaan geeyay meelaha macdanta laga waxeeyo wuxuu noqday 67% copper copper buu noqday 67 telefoon wuxuu noqday may ma xasuusta hadda nickel nickel wakas thank you way ku muuqataa marka waxa yani madaxweynuhu waa laacib weyn madaxweynuhu waa ragiin madaxweynaha waxaa la yiraahdaa Cabdulla Maxamed Cali Gaas marka gaas afka ingiriisiga waa patrol waa patrol awl gaaskan una ahayd mogta macamiina reskan ku daranay macdanti buu raacday macdantina uu raacay awl gaas keliya ka shaqeeyay mogta macdan baa halkaan raacday wuxuu dhagaxa ka qaaday qaaliga deegaanka la yiraahdo Hangay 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 waaciye ka tirsan tahay waaciye ha u dhawdahay haye gobolka Karkar ha ayay u dhawdahay ayay hoos timada haye intana ka bixin Puntland ha waxaan ku noqonayna mar hadan waaciye soo hadal qaaday waaciye ha meesha waaciye la yiraahdo ha degmada yare ha nal male nal ba male nal male haye fiirus baa shan sabinki hadii mugdi bala haye iyaal yar yar oo reer waaciye ah ayaa siin haye waxay yiraahdeen ha niyo nin iyo dollar ha aan isku darno haye wi kast haye oo inagu aanu soo iibsano ha birihi dhidibada u ahaa electric oo biciyalka ajib biciyalka ajib weeyaan oo meeshan dowladdu inama soo socotay ha inuu ka shaqeyno gaasna 4 baale 5 baale inoo dhigmay halkana ha xuf maalo baa nagu dhaafay ha aanu sameyno inaanu inagu sameyno haye ciyaalki dollar dollar baa isku dareen haye way waxaan doonayaa wanaag qaarkii inuu soo bandhigno ha way mudayeen ha ciyaalki ha oo ku guuleystay in ay birihi ee fasmiiqanadu waa iyaga ha contributors ku walaayta soo dardaraya waa iyaga waa iyaga ha xadka ku xiraya waa iyaga waa iyaga ku leerka daaraya ku shidaya ha solar systemka ha ay ka faa'iideysanayaan haye qalabka soo dhan midba meelba ka soo ibsadeen haye bal daawo shan wax toosba halka waqafka ay dalbis wacyi u sameeyso baalayaasha leerka ee degmada hatta biraha gacantooda lagu qaato halkan waa gudki oo diyaarsan
biraha caadi waa balayaashi oo la taagay ciyaarkan caadi ma marka halkaa waxaa ka muuqata in dowladdii ay gabtay in iyadu ay buuxiso kaalintii haddii ilaahay ku runayahay dowladnimo sax waaye taasna intaanu kaga tagna waaye horta waxaan ku weydiiyey farmaajo madaxweynaha soomaalida sheekooyinka soomaalida marka la eego ninka farmaajadiida ma taqaana wax lagu garto waa farmaajaysanahay buu yidhahdaa dadka caadiga taageersan baa yidhaha waa farmaajaysanahay kuwa diidan ayaan eegaa bal qodobada waaweyn ay ku diidan yihiin ninkii aan qoraalkiisa la yaabay ee ka mida weliba dadka soomaali maanta la odhan karo xitaa la soo shaqeeyey ra-iisul wasaarayaasha soomaalida ayaa qoraal qoray ma rabeen magaciisa sheego ayaan aada ula yaabay wuxuu yidhi farmaajo aada baan uga quustay London baan ku bartay oo London baan kaga quustay tulo muxuu ku sameeyey wuxuu yidhi gabar baa sugaysay inay saddex maalmood bay sugaysay madaxweynaha inay isla sawirto war way cajaayib gabadhii ayuu ka tegay xamar u dhoof ma ninkaasaa cadaalad u dhowi kuleh markaa soomaali waxaan ogaaday cid hogaamin karaysa yaasiin inaanay jirin waxaan ku odhanayaa ee magaalaha madaxweynaha ala xalaade cadaalad daradiis waxaan ku garanay xitaa koobku cabaya waa cadays inuu bigas cabahamarka ku jira gabadh la isla sawiro ayaan garan waay madaxweynaha xasuusan karaya gabadh isla sawiro wiilaiyo hawsha u taallaaaa taala ninkaasi wuxuu ku jiraa weliba ra-iisul wasaare la soo shaqeeyey waa dowladdu ka mid ahaa dowladda hore ee xasan iyo ti shariifkaana kala garanay mid ahaa labada waa la soo shaqeeyey mid buu la soo shaqeeyey mid buu la soo shaqeeyey ra-iisul wasaarahayd haye halkaasi caqligii soomaalidu uu maraya haye marka ninka farmaajo doondoonaya wuxuu odhanayaa gabadh buu isla sawiro ayaan dowladdii dhammayd mucaarad ayaan kaga hadhay mooye oo mucaaradku ugu ballaaran adagbuuskaday mucaaradku markay hadlayaan oo ay doonayaan inay maagaan ciddii nin walba mucaarad oo yeelanaya in ay maagaan farmaajo cayada ugu weyn ee ay ku caayaan waxa wey ma taqaana bal wuxuu samaynaya waxa weeye nidaamkii siyaad barbad maxamed siyaad bara adeer u ahaa adeer soomaali somaali caydiid baa adeer ku ah cabdilaahiis baa adeer ku ah siilaya ku ah xaggay kala tagan waa family saas ku ah marka lagu fogeynayo waxa lagu leeyay maxamed siyaad barre ayaa adeer wuxuu ah maxamed siyaad barre ninka shaqays hwaa nin mayd oo dhintay yamarka soomaali wax badan ayaa u dhiman qodobkaana intaa aynu ku xidhno waxaan hadii jeer sheegnaa barnaamij hero toddobaad kasta aan ku dari doonaa dad ummadda soomaaliyeed wanaagu sameeyey maxamed yuusuf tigay baynu toddobaadka hore ku soo qaadanay toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa dhakhtarka la yidhaahdo cabdicasiis cabdi faarax cige wuxuu ka howlgalaa puntland wuxuu joogaa magaalada garowe wuxuu ahaa ardaydii high schoolka kaga baxday beledweyne ee jaamacaddii soomaaliya ee dawooyinka ayuu ninkaasi galay jaamacadda maruu ka baxay wuxuu bartay general medicine buu bartay markii dambe lafaha ayuu ku takhasusay dabeetana dhowr iyo toban sannadood ayuu cabdicasiis wuxuu ku baranayay qalliinka iyo indhaha iyo cudurada indhaha ku dhaca waddanka pakistan wuxuu ku soo noqday nairobi xoogaa yar ka shaqeeyey sanadkii 2007kii dabeetana waxa uu tegey 2011kii 2007kii wuxuu ka bilaabay boosaaso shaqada 2011kii ayuu haddana wuxuu soo wareegay dhinaca boosaaso garowe dadka u yimaada ee aan dhaqaale haysan wuxuu u sameeyaa qalliin weliba qaarkood wuxuu ka sii bixiyaa kuwa meelaha dhaadheer ka yimi kiradii ay ku soo safreen baabuurta anagu fiicana hudheelkasigaa ka bixiya 180 qof markuu qaabilo 100 qof ayuu bilaash ku daweeya 80 ayuu baa noqda xaasilkiisa maasha allah wuxuu siiya ardayda jaamacadaha lacag kuwa iska bixin kara waaya jaamacadaha maasha allah isagoonu aabe yeelin haye ninkaasi puntland ba kama soo jeeda hadda waxaa soo jeeda waa nin soomaaliyeed soomaali baynu diinay haye waa nin soomaaliyeed laakiin ma aha nin gobolka ka soo jeeda haye dadka u adeegayo haye waayahay dadka bukaa ee waxba loo qaban karayn wuxuu ka bixiyaa kharashka wax lagu qabanayo haddii nairobi lagu daweynayo haddii kalaba ninkaasi dhismaha masaajidada marka lacag loogu yabahayo waa ninka ugu horreeyay masaajidka farta taaga mashaallahshareecada islaamka ayuu iyadana ku darsaday oo uu bartay maasha allah waa nin afgaaban oo aan sawiradiisa inta badan la arag la hadal ahayn cabdicasiis cabdi faarax
ciga waxaan leenahay hambalyo xaaskiisuna waa dhakhtarad iyaduna isla cusubtaal ay leedahay ayay ka shaqaysaa labadooda waxay u adeegaan bulshada ummadda soomaaliyeed oo ay wax weyn u qabteen dadka indhaha loo qalay oo dhan ayaa dhammaantoodba barnaamijkan haddii ay daawadaan aada inagu raaci doona in lagu daydan ay tahay dr cabdicasiis cabdifaarax ciga aniguna waxaan leeyahay hambalyo adiga iyo tigay oo ka horreeyay sanadkii hore waxaynu barnaamijyada soo soconna ka hadli doonnaa not only puntland somaliland hirshabeelle galmudug cidala ciddii aynu ka helno macluumaad saxa oo wanaagooda tilmaamaysa waxaan leenahay ummadda wax wanaagsan ayaad u samaysan maasha allah waayahay wari waxaan hargeysan tagay haye waxaan u sheegay dadka in aan hayo hay-ad wax la qaban karta waxaan dadka weydiiyey maxaad jeceshin in laydin dhiso anigu hay-adda la kaashanaya ayaa hawshaa fulinayna maxaad jeceshin ree hargeysa wuxuu kuleeyahy waxaan u baahanay tiyaatr meel laga heeso ama kooxaha fanaaniintu ay riwaayado iyo heese ka dhigaan hargeysa show konton qof baa heesta meel ka heesan bay leeyahy waa la leeyahay nin waliba guri buu durbaayar ku tumanayaado waxaan tegay ceergaabo ceergaabaan ku yidhi hargeysana waan soo maray durcana waan soo maray laba arrimood bay iga codsadeen tiyaatr iyo bridge idinka maxaan idin sameeya hay-addaasaan hayaa intay cabar aamusan bay idhahay oy sidaas u eegeen nibal aan soo wada tashanno ma dhammine aan soo tashanno doorka dambe ayaan kuu sheegi doonaa waxaanu doonaa waan ka tegay gari waan tegay waxaan ku yidhi maxaan idin sameeya oo aad jecaan lahayd in ladin dhiso nin waxay ku leeyihiin mooyeen waxay ku falayaan madaxtooyo marka buur dusheed ayay doonayaan looga dhiso dhowr dabaqa waayahay gaalkacayaan imi dhinaca galmudug waxay ku leeyihiin waxaan u ciil qabnaa airbod airbod laftiisii waan ka tegay waxaan tegay meesha la idhaahdo muqdisho muqdisho markaan tegay ni maxaa idin sameeyaa baan ku yidhi dee wax badanna waa haystaan cusbitaalla haystaan waxaa haystaan iskuulla haystaan moogta waxay kuleeyi waxaan u baahannahay xabsi weyn jeel jeel weyn jeelka waxay ku faleen waxay ku falayaan dadkii baa lalaynaya marka saa saldhigii booliska ma hayn karayo maalin daba wuxuu ka soo hadlayaa south africa south africa soo adamaad garan hawlu halkaasa marayaan waayahay jeel ayaan iyagana qoray in loo sameeyo nigu markaa baydha baan tegay waxaan idhi reer baydhabow maxaad u baahan tahay waxay ku leeyihiin mashiin lacagta lagu daabaco ayaan u baahanay beeso fadaanne bay kuleeyhiinbeesofadaanneaaga xajkii ku tagaano ay daabacdaan waayahay baydha baan ka tegay waxaan tegay meesha kismaayo waxaan niyadda ku sii hayay in uu horeyn odhan doonaan warshad kalluunka noo keeno noo samaysa markaan meeshii tegay sheekadu way ka duwan tahay waxaan u baahanay bay idhahay xero military in loo sameeyo oo askarta train lagu sameeyowaa ashabaab baa xagga soo socda agga qolooyin kalaa ka soo socdamarkaa kismaayo si loo difaaco waa in loo sameeya xero weyn oo military dadka lagu tababaro ya marka iyagiina halkaasaan kaga tegay barnaamijkeeni maanta intaasi ayaan kusoo koobaya yaasino waayahay cali aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay waa barnaamijkii la magac baxay kaftanka siyaasadda waxaan idaadihinayay cali xaraare oo noo soo gudbinayay kaftanka siyaasadda iyo aniga oo ah yaasiin ducaale waxaan kaa tegayaa sidaa ayahee nabadgelyo